waxay ahaayeen kuwa ciyaar walba oo la soo ciyaaray goolku aanu ka daaleen waxa ciyaaraya labada kooxood ee isu soo haray tartanka kama dambeysta ee finalka mar walba ciyaartu halkii halkii u socoto baanu eegi doonaa iyo marka kan waxa ciyaaraya ciyaartooga oo sawaxan bay sameeyaan marka ciyaaraha kan runtii والله مر كان هيستنى جنر الله الله نو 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 عبدو والله هير شبه لو عياريسا ولو سفي عم بيو عياريان يا بوم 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 كسي يقولك لكن ما هو دلان واقس مري gal mudug halka hirshabe la yiri gabar guri iyo beeran isku dareyna markaas waxay raadeen weelashu ee maxaaba ka cimaad badan wixii dhabad noo kulmiseen koobka idin ka xigay mid la yiri gal mudug waa lagu socdaa hadda waa hirshabe le hirshabe le isel allah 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 wallahi waa dadaalay gal mudug ciyaartu gal mudug la had buuq wallah waxa labada kooxba soo maray fursad cajiib ah wallah wa fiir janiska kubum garay goolka laakiin ma noqon gool وكاستان سبورت انا قال سوني صاحب هذا ملك سوني كتشوك تان حيران بالله ذي كونها حيران الله او سيف نو والله قال مذوق ويقاري قارتي جولكا وحنا هل كان كوب بلابي قارتي جولك يوهر يا عيارته برتا يقرا عين روتي قال مذوق حريفين بيكوين على انت جانسكي مدحه برتول اوه واو واو ايوب وح wuxuu barigii u ciyaartay iyo tababar waa Allah waa kan afkore goolka hayraan Allah waa kan oh no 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 diini way ha u bedeshay markuu halka ku wareeray hayraan ninkan buu soo maray runtii waana hadda hab fiican istaraatiiji soo halka kubada isugu keeni karay waxa uu heli karaa hab uu kubada ku laado hayraan waxa uu jecel yahay sida uu sheegay garabka sataha halka diin u yahaynin koway koow waa kan ay tuuranayaan ciyaartooga Hirshabelle haya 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 yes yes Hirshabelle waa bilowday warka Hirshabelle waa bilowday jawhar waa laga kacay balad weyn waa laga soo kacay illa waa galmudug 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 maxamed oo galmudug dhayaa qay igara noqdo waqtiga ay waalaya waqtiga ay waalaya galmudug weeyaan cadaada weeyaan cadaada weeyaan haya soo bixna warka iska dhaafayo حد يا جوهر يا ميلا هذا ما تقانا يعني لقى نحسن يا هو يعني ما دام قال مدوق أي جول كذي بلا وضي قال مدوق واب بلا وضي جول كذي يا هيا مركان مركيني وا معنا يا هيا هرش بلا مركي ذا ويان هادو لوميو شانيس قال مدوق با هاي سنة إسا مركلو هيرو نقدنا جول هيا قال مدوق يس يس هيرو أبو نقدي مركله مو سمعي مركله مو سمعي قال مدوك واحد ده وده هاي قال قال مدوك وحامل بيكو ده وده هاي ويدا وده هاي بعنو حامل وحلقه وده حامل اللقب معنو وحي عرفت يرهدان كعدو كابكو قادي يرهدان رتح كابكو هاي ستة يعني كابي كده وانا يانو كعدو كابك هاي سنتونتا بيقول وده من لا يهاي معناها واسيدك هرشبة اللي قلبك قرا عيا ودنا هذا قلينا يا قال مدوك ولا قد بال دقيا ساعة مال والبا من هل كان إلا يدبد العالم كوردن تاجر دي حوج يحولي قبض نيد يسوي ودين ما أنت مال في عم بيكون وده هاي هرجور وهاي دي جرين إلهي تعب كتعب يتير بال كمان دقو تعب كتعب خسارة كمان دقو هرش بال ده ذا الكودينا إن إلى اليوم بيدونه تعب كنون تعب يتير بال كنا قم بيرجينيان هذا قال مدوك رجيم والله سيابا قال مدوك يس قال مدوك والله بيسي قال مدوك والله بيسي قال مدوك واده وده هاي قال مدوك وحي كده وده هاي نقطه شامبيونسكا كوبكا مامول قولاتكو لكن ولي الاسلام قارن ولي وحبا ديمان وحبا ديمان ولي هرشبه اللي حدي مركلا لغا سي خبتو والله يابا هرشبه اللي مركلا حدي لغا خبتو والله يابا محايل لبا خسارو كوة دنبايا حتى وين يجبنيسا لكن هرشبه اللي حدي كوبة صوصو عطاي داليان استيل بهاش ولي وي سمين كران ولي وي رجين كران ولي وي ريون كران لكن ريور ما تخانت بهاش وي بلايدو هر مر بيسوكا راعيسا الله هير شبيل الله هير جوهر كو الله هير بلعت كو الله هير شبيل كو يا هير شبيل لو بنوني من كو قرانا يا بهاش ومر بيس رعدا قصارو ومر بيس دبتاقناتا مركاسي وحي دي جرين
kambiyaal ay gelin bay dhijireeno kambiyaal ma igno qodonta midan hirshabeelle hadana yes waadani markan markaas waxay dhijireen ya dibad buxo bilaash waaye beertaada fale ku baashaal way dhijireen ya waxay dhijireen anuu dibad maxan ka doonayaa beertidan falanayaan ku baashaalaya bay dhijireen hirshabeelle ya daacadi markan bay hada iskeenen meel aan u socdo maal habeeyaa runtii still koobku ya wan ku biicabeynaa bay leeyihiin biyihi wabiga keliga yaa lagu shubayaa ilaahay runtii balse daacaddii hadday dhaliyaan galmudug way sii dhowaanayaan qof walba hirshabeellow ya haddii xayraan uu ku shubo goolkan walleeh way dhowaanayaan galmudug walleeh galmudug champions ku dhowaanayaan xayraan oo hor ugu dhaliyay kuwa kan xayraan galmudug gool mar kale wallaah wallaahi taariikh bay u soconayaan maanta taariikh bay maanta u soconayaan riyadu waa u dhadhowdahay riyadu waa u rumoobi rabtaa galmudug haddii hirshabeelle ay dhaliyaan baash wali way nooshay xoogaa laakiin waxaa daran hirshabeellay in mar kale aad misgaraysaan inaad mar kale khasaarisaan baa daran allah waa kan haya hirshabeelle haya waa kabtankii dhammaa alla banooniyo waa kabtan ma yaqaano banooni nacalabuug waa kabtanka uu cumaamad ma yaqaano hadduu ruu banooni kabtankii wareerinayaa ar banooniga nacalabuug wayaan kabtan waa saiif waa kaas waxaan ku lahaa anigu waa banooni waa nacalabuug ma yaqaano waa ninkan kabtankii war ninkan ma yaqaano waa kabtankii waa kaa igu misgareeyey hadda iyo galmudug champions bay u socotaa galmudug taariikh bay u socotaa markaan mar kale uu hiirow noqday ka soo bilow ciyaarihii baylowga la safay goolhayaha kan maalintii uu goolhayihii koowaad ee galmudug khalad galay baa goolhayahan la aaminay walaayad la saartay ilaa maanta waa hiirow hadday dhaliyaan koobku waxa uu noqonayaa galmudug hadday dhaliyaan waxaan ku tuuri doonaa cimaamadda hadda sikin ilbiriqsiga hadda taagan baa ka dhiman koonku caalamka ciyaareed ee soomaalidu ku nooshahay inuu hal mar gugoco gariiro haya yes galmudug aa champions ku tuura ximaamadda way u qalmaan way sameeyeen waxay dhaheen waan samayn doonaa way sameeyeen maalinta tan galmudug championska cusub ee soomaaliya ee maamul goboleedyada kadib puntland kadib jubbaland kadib banaadir kuwa cusub baa yimaaday maanta ar galmudugaa wallaahi daacaddii way sameeyeen waxay haysteen social media.